ololaha qaliinka furuuranka oo ay fulintiisu iska kaashanayeen hay-adaha kale ah Smile Train, hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, iyo sidoo kale hay-adda Belarus ayaa ahaa mid soconayay muddo 3 sano ah, waxaana ka faa'iidaystay dad gaaraya 1,000 qof oo si bilaasha loogu sameeyey qaliinka furuuranka. Waxaana maanta gudaha isbitaalka Kalkaal lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay sida ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysatay qaybta koowaad oo dad gaaraya 1,000 qof loo qabtay qaliinka lacag la'aanta ah. Qaar ka mid ah dadkii lagu sameeyey qaliinka oo isugu jiray caruur iyo dad da'a ayaa ka mahadceliyey hawshan sida lacag la'aanta ah loogu qabtay. Magacaygu waxaa la shukri bootaan gabadhan eedda oo ahay Raxma Xasan Bootaan aan lahaa. Maasha Allah, qaliina lagu sameeyey. Marka qaliinkii hore wuxuu ahay faruurta kore, haddana waa qaybta oo dhab xanaga. Maasha Allah, hadda wax weynaa laga dareemaa, aad iyo aad ayna u fiican tahay. Maasha Allah, farxadda haysan muu malay karta, muu la soo koobi karo. Markii say ahayd iyo hadda ma isku dhowo. Maasha Allah, dad maasha Allah, wixii noo shaqa Ilaahay qeyr ha siiyo, waana dad wanaagsan. Ajri xasanaadna Allah ka siiyo, la soo koobi karin maya. Wax qarasha managu bixin. Maasha Allah, lacag la'aan lagu tolay, ku shili mana laga qaadin. Maasha Allah, hambalya hambalya leenahay isbitaalka Kalkaal. Dabadeed waxaan mahadcelinayaa isbitaal Kalkaal Hospital, shaqo wanaagsan bay ii qabteen. Waxaan ka imiday gobolka Galguduud qaara, kaas ahaan degmada Alwuur. 4 maalin ayaan safar dhulka ku soo socday. Kadib markaan isbitaalka soo gaaray, alxamdulillah, Ilaah ku mahadsan, shaqadii aan doonayay waa la ii qabtay. Haddana waa fiicanahay, farxaddaydu aad ayay u fiican tahay, waa faraxsana maanta. Qaliinka la ii sameeyey waa qaliin faruurta ah, wax lacag laygama qaadin, waa maaragta laygu tacaawunay. Marka waa umaad celin aan leeyahay shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha hawlgala. Gudoomiyaha hay-adda khayriga ah Kalkaal Hospital Foundation, Dr. Cabdiqaadir Faarax Maxamuud, Dr. Xaaji, iyo Dr. Kamaal oo ka tirsan hay-adda Belarus ayaa ka warbixiyey waqtiga uu qaatay qaliinkan, iyo sidoo kale 1,000 qof oo loo sameeyey, iyaga oo sheegay inay jirtay baahi weyn oo loo qabay. Waxaa alxamdulilah maanta oo taariikhu ay tahay 17-kii bisha Oktoobar 2020-ka waxaa noo soo gabagoobay qaliinkii aan sameeyeyna oo ah furuurankii dhabxanaga Klifta Paletka. Waxaan gaarnay nambarkii u badnaa oo aan qaliin ku sameeyno ah 160 qof oo iskugu jira caruurdaadooda ka yartahay 5 sano ilaa dad waaweyn iskugu jiraan. Qaliinkan aan sameyno waa qaliinkii 8-aad. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa oo aan gaarnay yacni 1,000 qof inaan u sameyno qaliin. Marka wax aad iyo aad u weyn. Waxaan aad u mahadcelinaynaa partnershipka oo nagala qayb qaatay oo meeshiinka aan sameeyey sida hay-adda khayriga ah ee maxaa ladhahaa Belarus Foundation, Smile Train, iyo Kalkaal Hospital Foundation, iyo isbitaal Kalkaal Hospital oo ah centerka xarunta lagu sameynayo qalliimada free-ga lacag la'aanta ah. Asna waxaan u mahadcelinaynaa yacni mishinka intuu socday, sida uu uga qayb qaatay mishinkan iyo mishinada hore. Waxaan soo bilownay qalliimadan 2017-kii. Waxaan joognaa maanta oo taariikhu ay tahay 2020-ka. Waa qaybtii 8-aad soo gabagabeynay. Waxaan aad ugu mahadcelinaa insha Allah, alxamdulillah, shukri ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo mishiinkan noo fududeeyey oo qaybtaanna rajeynayna inay noqoto qaybi u dambeeyey. Waan sameyno qaybaha hasan insha Allah, haduu Ilaah iraado, waan sii wadi doonaa mishiinadan iyo mishiinada ka dambeyso. Meeshan waa xarunta Kalkaal Hospital Center, waa Center of Klifta Paletka. Insha Allah, waxaan rajeynaynaa inay nagu dhammaadaan guul sida hadda nagu dhammaato kale. And I remember meeting Dr. Haji in December 2017, where we really discussed the way we can start these free surgical missions. And the first one that we had was in March 2018. Today marks the 8th mission that we've done. It has been the most successful mission that we've done in Mogadishu in Kalkaal Specialty Hospital, where we've seen over 100 and we've done about operated about 160 patients. And overall, over the 8 missions that we've done over the past 3 years, we've operated about 1,000 patients. So it's a special day for us. So I would really like to congratulate each and everyone who has been part of this journey with us in extending the free surgical treatment for these patients. Abdullahi Muhammad Umar Daa, Television SBC, Muqdisho. Anugu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.